magaalada Gurugu ee caasimadda maamulka Puntland habeenkii xalay waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacadaha socday. Dagaalka ayaa si qaas ah ugu dhacay sida la sheegay saldhigga magaalada Gurugu oo lagu magacaabo Israac ee xarunta gobolka Nugaal. Bulshada magaalada Gurugu qaasatan kuwa ka agdhow saldhigga uu dagaalku ka dhacay ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan intii ay israsaasiintu socotay, taasoo ay sheegay inaysan ogeyn waxa sababay. Taliska booliska magaalada Gurugu ayaa sidoo kale arrimahaasi ka hadlay shaqadaasi sababtay dagaalkaasi iyadoo aan warbaahinta uu la hadlay taliye ku-xigeenka booliska gobolka Nugaal ee Puntland, isagoona sheegay taliska booliska Garoowe qaasatan Israac inay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan talis kale oo Puntland ah, islamarkaana ka amar qaatay saraakiil ciidan oo kale. Dhacdada aragteen oo caawa ka dhacday saldhigga Israac waxay markii hore ku bilaabmatay wiilka gobanka ayaa u jeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay. Niman cabsan oo sarqaan ah baa gaari ayuu xawl ku waday, baabuur gaariga ka horreeyay bay fitada kaga dhaceen. Hadday ku dhaceen khaladkii ma idin kaala mucid kalaala ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadka loo geystay waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay, waxaa la qoran loo ku ridaan loo xiro. Warkaan waa bedelan yahay, caafimaad buu baahan yahay, dhakhtar buu baahan yahay, waxaa wadan joojiya. Waa anu waa soo wacay taliye saldhigga soo wacay saasaa jidha mar maxaa idinkaasa waa idin imaanaa inta haddu hadalku ahaa waaba loo kala baxay saldhigga waa qabsana waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii deynin sidii baan ku soo dhaqaaqnay saldhigga haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay meesha baanu nimi adigu cabad baa dhex marnay ciidankii iyo nimankii mooryaantaha kadibna waxay dalbadeen gurmad gaari tadnika ah baa u soo baxay gawaari kale isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Liglig iyagana ciidan baa laga soo dabadiray ciidankii soo baxay qaybna dhexda lagu qabtay kunmidkii dambena iyagu halkaa xabadda ka ridiyay weli annagu halkaan difaac isku jira aan la isloo gaarin bay dib u celiyeen. Waxa meesha ka dhacay inahaas ay ahayd khasaaraha hal nin oo dhaawac fudud baa la ii sheegay. Arrintu intaas ku bilaabatay dee waxaa fidma ka taliska ama ka shaqaynaya amni darada iyo siyaabaha khaldan waa dadkaas ku xiriira muqaadaraadka inta u gurmeysana waa inta lamidka ah, laakiin wax la wada qabay ama operation wada fulayay oo lala qabay maahayn. Dhankooda qaar ka mid ah bulshadii ay dhibaatooyin ka soo gaareen iskahorimaadkan amniinkii xalay ka dhacay saldhigga Israac ee magaalada Gurugwe ee maamulka Puntland, qaasatan magaalada Gurugwe, ayaa ka hadlay. Gaari baan wadsi saaxiib weyn wadada mariya, wadaduna waa laba seed laamiga, seedna waa aan seedna waa awd xaggaa u socda aanu seedkayga haystay. Nimankan way daba joogan gaari markeed ay wateen, markii gadhad baan aniga gaari kale soo simanaan dhaafilaaba gadhadka wada istaagnay. Nimanka halkan oo kale bire ka soo qabteen halkaa hore oo kale noogu yimaadeen saamulkii gaari ugu dhacan ka soo degeen gaarigoodii oo riixdeen baakin bay dhigteen. Waxba saaxiib dhimma laba dheen maxaa ku gaaray mid yimid baa wuxuu yiri gaari waaba naga khaldan yahayba gaari waftadaga galnayaaba naga khaldanba dee toonin bay ahaayeen liif iyo waxay ugu bilaabeenba iyo qori iyo waxay ugu bilaabeen iyo yalaad iyo ugu bilaabeen kadib way soo kaxeeyeen waa xilinaa bay dheheen halkan bay keeneen xagga hadday keeneen nimankii ciidanka waxay dheheen order soo daaweeyey ninka waa idii xirannaay soo daaweyn mina xira bay dheheen saldhigga waxaa ku jiraan la baxanaa bay dheheen xaggaasi bay isku u yaaceenba.